qaybta labaad aan ugu gudbaynaa daawadayaal taariikhaasi xiisaha badan ee mudan ee calanoor aad baad uga heshanayaan filaya. Haatan waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee dhanka iyo dowladda dhexe ama national government markuu usoo wareegay ee uu bilaabay inuu noqdo xogayaha joogtada wasaaradda shaqaalaha, sidoo kale xogayaha joogtada wasaaradda deegaanka haddaan khaldin uu soo ahaa. Haatan uu yahay xogayaha joogtada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo weliba iskaashiga. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan u gudagalno iyo weliba saameynta uu ku yeeshay guud ahaan dalka iyo weliba gobolka waqooyi bari. Qaybta labaad kusoo dhawaada. Mudane, taariikhaasi dhanka waxbarashada iyo shaqadii dad fara badan baa wax ka baran doona. Siba 10 sano boosada aad soo joogtay iyo 18 sano kale national bank aad soo joogtay, aada bay u yartahay dad intaasoo sana hal meel joogayo. Waxaan filayaa taariikhaasi ama dulqaadkaasi wax badan baa laga baran doonaa. 2013 haddaan u imaano xogayaha joogtada wasaaradda shaqaalaha saad ku heshay malaxayay kulli madaxweynaha ayaa soo magacaabo, qaabkaad ku heshay noo sheeg. Mahadsanid Suleyman. Sida runtee shaqada PS nimada markay gazetka kusoo baxday applicationkeeda ayaan qortay. Applicationka markii aan qortay aan waliyar interview shortlisting baa la sameeyey, interviewga lawyer-ka dadka interview sameeyna. Shaqada waxay ahayd very competitive, dad badan. Waxaan xasuusinaa ilaa iyo markay ugu yartahay 300 qof ayaa maaragta interview nagala qaaday oo shaqada PS nimada. Sida runta ah, of course dowladda markii uu qof shaqo raadsanay way dhici kartaa inay jiraan maaragta dad ku caawiyay. Macnaha waxay dhihi karaan Suleyman waan garanayna, Suleyman waa nin wanaagsan, waa nin experience qaba, waa nin shaqadiisa ay wanaagsan tahay. Marka ninkaa shaqada haddii la siiyo way wanaagsanaan lahayd. Dad saas dhay way jiraan. Haddii aan dhaha maaragta ma jirto, because wixii waa iska political system. Political systemna ninkii dowladda hadday doonaysa qofkii inaa la shaqaysa ayna qofka garanayn, marka dhibkeeda iska leedahay. So sida runta way jiraan dad oo dhaheen maaragta ninka Calinuur waan garanaynaa, ooday experience badan leh, ooday shaqadiisa ay wanaagsan tahay, qaybta noodistan ka imaadeen ooday caan weeyaan, dad ahi way jiraan. Haddii aan dhaha maaragta ma jiraan been baa sheegay. Dowladdan haddii kolba intelligence baa leedahay, way wareysteen, warbixin bay raadsadeen, ninkan wuxuu yahay, taariikhdiisa maxay tahay, shaqadiisa maxay tahay, experiencesa maxay tahay, taas waa jirta, waa halkeeda. Laakiin markii aan u imaada applicationkeyda, anigu applicationka aan qortay, markaan qortay dee waqtigii iyada waxaan umaleyna 2013 already markaas 10 sano iyo 18 sano markaas 8 years wayaan, waa muddo aada u dheer. Waxaan qeyba kolba Suleyman waad dareensan tahay muddadaas dheer oo 28 years nin hadda experience fara badan oo akhriskiisana xoogoo ziyaado ku darsada ayaa noqday. Marka qoladii Public Service Commissionka oo interviewga sameynaan shaqaalaha dowladda waxaa qoro Public Service Commissionka, experience-ki CV-geyda markii ay eegeen iyo taariikhdayda interview ay ugu yaraan, sida runta qof aan la hadlay oo maaragta aan dhahay ila hadla qof sifa interview laygu yaara ma jirta. Taas shortlisting khibraddaadi iyo CV-ga aad ku way ii yaraan. Markay ii yaraan anigu shaqadaydi sida aan kuu sheegay shaqa ninkii maamulaha shaqaalaha ama personnel ayaana human resources. Soo waxyaalaha shaqadayda kamid ah waxay ahayd haddii jeer inaan dad markii dad la qoraa bangiga ama boosada qoridda dadka aniga dadka ku shaqa lahaa ayaan kamid ahay. Haddii aan horjoog u ahayn kamid baan ahay. Maxay tahay macnaha dadka markii shaqa ay qortaan interview looga yeera xaggaas bay fadhiistaan, idinkuna xaggan baad fadhiistaan. Qofkii shaqadan ninkan inuu shaqadan istaahila ama experience-keeda qaba ama skills-keeda qaba ama qualification-ka waa in maaragta shirkadda ay u bogta ay maaragta ay ku dharagta. Marka taas baan marka experience fara badan aanu lahay. Marka markii shaqada laygu yeeray interview-ga waan eegay shaqada, waxyaalaha u baahneed oo qualification-ka, waxaan eegay experience-ka u baahan tahay. Marka waxaan isweydiiyey waxyaalaha interview-ga haddii aad tagti lagu weydiin kara maxay yihiin. Shaqadii baan eegay ilaan experience baan u leeyahay taas.
marka aan waan arkay shaqada waxaala li weydiin kara su'aala si exact uma sheegi kartid laakiin waa dareemaysa marka aad baan isu diyaar garay marka mudan saac ayaan interview ku jiray sagaal su'aal ayaa li weydiiyay waxaan qayb inaan su'aalihii si fiican u jawaabi oo panelki aan raali galay ku dhargeen su'aalihii ay weydiiyeen iyo jawaabta aan sii sida runta markaan ka soo tagay interview isma aana dhin shaqadan waad weyn isma aadan dhin maxaa yeelay interview waxaan sidhaa ma aragtaa si fiican baad u sameysay waa gartay marka waxay ahayd laakiin marka ay sida tahay annaka muslimiin baa nahay marka wax kastana tii ilaahay baa ku weyn ilaahay sheega hadduu kuu qoray mar waxaa jirta dadaal kasta aada muujinaysa aadan helaynin marna waxaa jirta dadaal aada muujinaysood helaysa marka alxamdulilah ugu horeynta horta ilaahay baa mahad iska leh oo shaqadan ku helay laakiin interviewgana waa in isu diyaar garay su'aalihii waan jawaabay qualification alxamdulilah iyo experiencena waan lahay waxay ahayd leba ay ahayd 2013 maxaa xigay 2013 ilaa iyo December 2015 waxaan joogay leba December 2015 waxaan imaaday cooperative iskaashatada wasiirka aadan maxaad baa la shaqaynaa warshada aad wasaaradda warshadaha bee mushtarka iyo iskaashatada industry trade and cooperatives waxaan joogay xaggaas ilaa iyo 2019 June my July 2019 June iyo July August waxaan soo galay marka environment wasaaradda environment and forestry waxaan joogay xaggaas ilaa iyo March 2019 waxaan ku shaqaynay cooperative marka isbabadeladaasi dhanka iyo wasaaradda deegaanka wasaaradda ganacsiga laba jeer hadda kusoo laabatay marishafalka madaxweynaha ay sameynaysay ama haddana sidii kale oo interview kale ayay jiray taas waxay ahayd reshafal sababtoo caweyaan dowladda haddi jeer reshafal baa ka dhahay marka awooddaasna madaxweynaha iska leh isaga qofkii doona ayuu geyni meeshuu doona marka marmarna dowladda waxay eegtaa qofkan meeshan uu ka shaqeeyay maybe skillkiisa experiencekiisa xagganba ay ku wanaagsan tahay marka waxay ahayd reshafal caadi aada baan u fahmay muddadaasi national bank aad joogtay 18 sano aada joogtay boostada ilaa iyo 7 sano hadda oo p s aa tahay gobolka waqooyi bari mudane cala nuur waxaan dhihi karnaa waa lagu soo xusuusan doonaa oo gobolka uu ka sameeyey ama ra'yi iyo fikraduu gobolka u keenay maasina suleyman maybe waxaa dhici karta idinku dhallinyaraatihiin inaadan taariikhdeyda inkastoo hadda aday wareysan haysaan aadan maaragta aada u garanin laakiin anigu maanta wixii aan ka ahay very proud oo aan usoo qabtay noodistan dhallinyarada aniga shirkada boostada markaan ku jiray saaad garanaysa anigu waxaan nahay nin personal oo shaqaalaha maamulka shaqaalaha ku shaqaalahay marka ay sidaa tahay alxamdulilah fursad baan u lahay maaragtaa because qoriinka bangiga ka dhici jiray qoriinka boostada ka dhici jiray sida aan ku sheegay qeyb weyn baan ka qaadan jiray haddii aan anigu horjoog u ahayn mar badan waxaan ahaan jiray dadkii maamulkaas ku lug lahay taa awgeed waxaan maanta aan ku faani karaa waqtiga boostada aan ku jiray shirkada boostada iyo siinka iyo national bank dhallinyaro fara badan oo soomaali inaan shaqo ka qoray aniguna ma aragtaa qabiil ku xisaabtamin qofka meeshuu ka imaadaysan ku xisaabtamin oo un soomaalinimo islaanimo iyo hataa kenyaanka kale marka taariikhdayda waxyaalaha hadda ugu badan oo nin kasta noodistan ka imaaday uu garanaa dhallinyaro fara badan shirkada boostada iyo siinka waan ka qoray national bankna waan ka qoray halka dowladdana weli waan qori haya wixii tabare inkastoo shaqalaanti ay iska farabadatay waa gartay dhanka iyo wasaaradda
ganacsiga warshadaha iyo iskaashatada ayaa hadda xogaha joogtada aad u tahay waddanka hadda dadaalo waxaa jira big four agenda madaxweynaha wada gobollada kale warshada ayay leeyihin warshadihii horey xataa kuwa 1990-gii sida warshada kuwii ugu dambeeyey disya homa bay aa tagtay in dib loo soo nooleeya ayaa jir gobolka waqooyi bari warshada ma lahan taa ka waran murug iyo walaacinta leegay kugu haysaa way jirta suleyman waxaad sheegaysa sida runta horta noodistan haddii la fiiriyo taariikh ahaan way jirtaa inaan kenyaanka kale aan ka dibdhacan xagga development taas meel lama dhihi karo waxyaala badan baa jiran taariikhda soomaaliya waad garanaysaa independence markii aan henley waxaa dhacay miyaad garanaysaa dagaalka shifta gobolka waqooyi waxaan isku dayn inaan maaragta aan soomaaliya dad qaarna raalli kama ahayn dad qaarna marka arrintana dib haddii aan u fiirin alxamdulilah because maanta dhib un baan ku jiri lahayn soo dhib oo waxaa jira dhulkeena insecurity hadda ayaan dhaho waxaan joogay mandera waxaa jirta project mandera water and sewerage company niman jiina ayaa projectad wadeen nimankii taqtarinta kuibanka markii la aftuubo way kasoo carareen waxaana information waqtigeeda qoladan waa la aftuubi rabay nimanka taqtarinta kuibanka way tagaen ninka sajonka yoonki toban operation buu sameyn jiray dadku way u dirsadeen marka nasiib darra waxaa weeyaane dhulkii waxaan jiiraan lanahan waddan walaalahen ayakana ammaan allah siiya jiiraankaada hadduusan ammaan lahayn adigana ammaan ma helaysid sida ugu badan marka laakiin marka ay sidaa tahay dowladdan madaxweynaha uhuru haddii la fiiriyo taariikh ahaan dowladda waxay noqotay ugu badan xagga arrimaha development oo noodistan ku saabsan ee maaragtaa aada xoog uga qaatay sidaad garanaysa jidkii waxaa la dhisaya hadda madogash ilaa iyo nuune waa la sii waday ilaa iyo habaasweyne wajeer ilaa iyo mandera jidka programkaas wuu jira aniga waata p s ka infrastructure waan la xiriira way socotaa shaqadeeda sidaad garanaysa bute damweyn baa laga dhisahaya programkeeda hadda very big dam baa bute laga dhisahaya technical institutes waa la dhisahaya isbitaalo waa la dhisahaya marka sida runtee waa run sidaad sheegaysa warshadaha countiyaalka kale ma qabna laakiin dowladda inta tabarteeda waxaan aaminsananaya dadaalahaas waxaa kaloo meesha soo geli marka okay muddo dheer waxaan dhahnay maaragtaa dowladda waxba nooma qaban laakiin hadda saddex county baan leenahay markii countiyaalka aad eegta lacag fara badan ayaa maaragta aada la siiya soo waxay u baahan tahay dadweynaha iyo dadka madaxda countiyaalka iyo madaxda kale oo soomaaliya iyo dadkii national government ku jiro inaan ku digan isla shaqeyna sifa arrimihii noodistan xagga developmentka aan maaragtaa horkac weyn aan ka gaarn waa gartay dhankan iyo barnaamijkaa soo gabagabaynaynaa dhalinyaronimadaadii markii ugu horreysay boosada shaqada ugu horreysa aad heshay iyo bank markaad joogtay waxaa la yihahdaa dhalinyaro intay geed ka booday tala ka boodaa marka hadda taariikhaada dib aad u eegto qaladkii ugu weynaa ama go-aankii ugu weynaa waad ku degdegtay aad isdhahdo muxuu ahaa waa su-aal aada u culus laakiini macnaha waxaad weydiinahaysaa haddii maanta aada odi lixdan jir aad tahay oo muddo anigu hadda total number of years aan shaqayni goorkan shaqa bilaaba 1984 iyo hadda waa 36 sano nonstop subax kasta ofiiska 7:38 waan jooga inaan safar jiri maahayn 36 years hadda waxaan bilaabay 37th year waa muddo aada u dheer marka dhalinyarada horta dhibka aan arkay marka anigaan dib u fiiriyay taariikhdayda dhalinyarada waxay qabaan problem oo sabarkii ugu yaryahay patience ma qabaan marmar qaar decision oo fudayd oo degdeg aana loo fiirsanin ay gaaraan marka
maanta haddii aan isla maaragta odi 36 years soo shaqeeybaa tahay maxaad samayn lahayd haddii aad 1984 haddaan dib u noqono waxaan dhihi lahaa maaragta maskaxdayda arrintan waxaan doonay dhallinyarada inaanu gudbay ma ahayn ninka markuu university soo dhameeyo ama school soo dhameeyo inuu ka fikira shaqa employment waad raadsan kartaa laakiin employer waad noqon kartaa waxaan ka hadlaa entrepreneurship waxaan isdhihi lahaa maybe waxaan noqon lahayd businessman haddaadan lawyer noqon businessman baad noqon lahayd marka dhallinyarada shaqa ha raadsadeena hadday shaqa helaana waa okay laakiin ma dhici kartaa inay maaragta small idea oo business yar ay bilaabaan ay u sabraan inyar ma hadda capitalki waxaa jiran youth fund ayaa jira women fund ayaa jira fundyaal fara badan ayaa jira soo capital yar ma ka qaadan kartaa business ma bilaabi kartaa idea ma u sabri kartaa ma u dadaali kartaa ma weyneyn kartaa taas ayaan maaragtaa mashaallah waa tala aada muhiim ah dhanka iyo qoyskaaga ayaa rabaa hal su-aal inaan galno aada baan oga soo warwareegtay imasa xaasasa leedahay imasa caruura leedahay dhankan intaad shaqooyinkaasi adag aad qabanayseen qoyskaaga siday kugu taageerayeen walaahi anigu suleyman horta waxaan qabaa hal xaas waxaan qabaa 3 ilmood gabar oo waxay gabartayda dhigan haysaa medical school university of Nairobi waxay hadda galaysaa 60 year laba wiil oo kale ayaan leeyahay laba wiil waxay dhigtaan high school form 6 Oshwan Academy ayay dhigtaan marka halkaas xaasun baan qaba iyo 3 caruur dhankan iyo shaqada iyo qoyska ka waran xaaskayda waxay u shaqeysaa NSSF sida runtee haddii shaqo saan u culus oo saan u adag oo u shaqo badan aada samaynahaysa haddii aadan support familygaada ka helin dhibkeeda ay leedahay marka familigeyd waqti kasta way garab istaageen way support gareen caruurta sidaa oo kale qaraabada saa oo kale iyo talkii aan ka imaaday mustaqbalka mid dhow mid fogba sida runtee soomaalidana waa igu support garaysaa shaqadan meel hadda soomaali ilaa xilligan boosada ka shaqeyn jiray odaygaas Alinur oo oday wanaagsan shaqo fiican buu sameeya dadka u gargaara marka alxamdulilah war wanaagsan baan ka hela marka ay sidaa tahay qaar oo maaragta aan ku faraxsanayn way iska jiran laakiin say ugu badan tahay soomaalida support weyn baan ka hela mashaala dad badan oo xitaa xildhibaan ay ka mid yihiin oo ku faana PS Alinur waan arkay xafiiskan dhankan iyo nolosha inta hadda ka dhiman ama sanad 2022 ama wixii ka dambay ma PS ayaad rabtaa inaad ku dhamaysato ama elective position inaad aado oo Mandera iyo meel kale waxay noqoto xil aad usoo tartanto qorshaaga muxuu yahay sidaad garanaysa hadda horta shaqada PST way socotaa insha allah haddii ilaahay laga helo oo labadan sano oo noo hirta aan dhamaysano waxaan jeclahay inaan maaragta dhamaysa labada sano oo ilaaban insha allah siyaasa way jirtaa dad badan ayaa waxay leeyihin war niyow siyaasa gal MP noqo anigu reer siyaasa may siyaasana ma jecli sida runta ah laakiin political science aad soo sameysay political science baan soo sameeyey waxaana aaminsanahay haddii aan maaragta siyaasa noqon lahay laakiin marmar waxaan arkaa shaqada siyaasiga noodistan sida anigu aan doonay aniga corporate sector ayaan kasoo shaqeeyay companyyaal all my life iyo dowladda waxaan dooni lahay haddii ilaahay laga helo in maaragta wixii aan sameyno nidaam aan ku sameyno oo wax muuqda barito project B project dispenser project school laakiin marmar waxaad u wadaa dadkii inayna maaragta ay ribintaas uu leeyahay keen lacagti haddii aadan keenina maaragta nin xun inaad tahay marka development countyaalka kale kenya waxaad arkaysaa ninka mudanaha dadka waxay iskugu imaadaan development agendadaada maxay tahay laakiin northeastern of course meel iska liidatan way iska tahay dadkan waa iska shaqalaan
qofatina way iska jirtaa laakiin shaqada MP-nimada aad bay u dhib badan tahay waxyaalaha MP-ga lagu dhibana ma aragtaa ma ahin maxaa development ood keentay marmar qaar waxyaalo kale ayaa lagu dhibaa marka taa awgeed marmar waxaan isleh shaqadan MP-ga ma iska dhaafta laakiin weli waan ka fikirahaya way dhici kartaa inaan صدر اللي حدا الصناعة توش غيني سوى مدفق أنا صدر اللي حدا تبتري ما مشاركة بس هاد كتير سند أما سايد حاصل أما سايد جوب وحكى لها سميني سي أنا هو أن الحمد لله بنجي مركان كشغينا يو دولد يو بوصدة انفستمنت يو واليه بروبرتي واليه قرية دول xaalada yar yar baa leeyahay laakiin hadda maanta business oo joogtaan oo aniga aan samayn ani waxaan ahay nin shaqadiis markuu sameeyo shaqada si daacad baan u sameeyaa marka waxyaalaha laablaab ma gala laakiin markay sida tahay alxamdulilah waa dhihi karaa nin maskiin anahay hataa haddii aanan taajir ahayn laakiin maskiin anahay ma dhihi kara maxaa yeel asset yar waan leeyahay service yar waan leeyahay marka alxamdulilah waan ladanahay ugu dambeyn taladaad siin lahayd dadka jaamacadaha dhiganahaya oo weli jaamacadaha ka soo bixin dadka jaamacadaha ka soo baxay shaqraadid raadiska ku jira dadka wax soo bartay ee aqoonyahanada gobolka waqooyi bari ka soo jeeda guud ahaan taladaad u jeedin lahayd iyo dardaaranka ugu dambeeya maasina suleymaan first of all ama ugu horeynti waxaan dhihi rabaa waxay ka bilaabataa education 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 ka waa foundation ka guriga markaad dhisaysa waa inaad foundation aad qodid wad foundation laga soo bilaabo shay kasta foundation kas ayaa markaas waad kor u kacaysaa marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada tacliinta ha ku dadaaleen education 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 ha ku dadaaleen because ninka markuu yar yahay fursad ayuu haystaa kuwas way jirtaa dad qaar dhib bay educationka kusoo akhristaan laakiin nin saxna ku saari ma jirta dad yar ayaa waxaad moodaa inay fursadaasu ama aabiisu taajir yahay ama aabiisu nin weyn yahay laakiin dadka boqolkiiba sagaashan waa un dad un dhib kusoo akhristeen ayda fiis ma lahayn hataa uniform lacagaad ku iibsata maadan qabin school fiiski waa dhib meel xaafad fiican ood joogta ma qabin ama qof qaraabo oo la jirta oo kusoo korini nin qof tabartiisa iska liidata weeyaan marka laakiin it's part of life waa noolosha adduunkaaba sidaas ninka bini aadanka saad garanaysa hadda qur-aanka kariinka markaan ka hadlay nabi aadan markii ooyoxaawo markay geedka cuneen hore dhe ka adduunka ku noolaada noolashiina xagga waxay noqotay alife of hasl marka bin aadan si kastaba noloshiisa waa alife of struggle and making an effort waa inaad dadaasho marka dhalinyarada dhibka ay arkaan marka school iyo shaqa raadis iyo tacliin ay raadsanahayaan ayna u arkan discouragement aynay jiban waa inaad persistent aad sii wadid hadal ama shay oo roadblock ayaa ka hor imaane waa inaad isku daydid inaad ka boodid ood ka tilaabsatid ood safarta sii wadid safarta safar dheer weeyaan waa marathon sprint maahin marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa tacliin ha ku dadaaleena waxyaalaha uu noloshooda aanan value aan ku adgaraynin waxyaalaha aan faa'iida u keenin ha iska dhaafeen akhriska ku dadaaleen iskoolka markaa joogaan fursadda suleymaan waxaa weeyaan fursadda markay ku dhaafta dib uma soo qaadan kartid opportunity wuu kaa tag hadda opportunity bay leeyihiin haddana free education ayaa jira ha ku dadaaleen leaderska iyo professionalkana maxaa dhihi lahayd leaderski professional waxaan dhihi lahay ma aragtaa every leader meesha uu joogo society-ga waxqabasho markii aan dhahna horta maahin inaa marka xafiis dowlad aada fadhiisatid nin kastaba in his own small way wixii asaga tabartiisa ayuu dowladda u qaban kara example baan ku siinaya hadda waad garan ninkan Bill Gates la leeyahay waa ninka adduunka ugu taajirsan
أما كان لبعض ويان وحقها برنامج أنا ده بيل جيتس فونديشن بيل جيتس فونديشن حتى إيفن كينيا برنامج ملاريا كنترول أو حالة بدن أيو فونديشن كيس العق وكبحية وهذا الكيسة ودمك كانوا ننتاجر جاك ما ها جاك ما ها فونديشن بو هجاجيني العق تيزيوز جرين لكن أفريقيا وهذا الكيسة كموت بدن دد وبليونيرز أياجر لكن إن ما أنت ده هي بيزنس كان لعكتنا أنهلي سوسيتي دحت هذا أيان كاستم ميستي أيكا كاستم مسي هاي أيكا يسپورت كرين إنفيرمنت وان أكسن بيسين وان كدشي وان كتر سنة هاي مارك دتك إنان وحكو عليه أيان دهوني ما هاك مدة لو عتن أبدي سنة كيما أو ميات قرنيس أو برايت عن دوني سكول في سنة كبحي أما بقى ننتاجر بان هاي community gas lb ma qaban elban wqodi garnaysa so ma ahin qofka leadership ka inuu office fadhiyo ama wa aragta uu nin weyn noqdo inkasta meeshu joogo ay wuxuu ilaahay si ayo dadku wax ugu qaban kara marka waxaan ilaahay leaders ka community aan isla shaqeyna unity community aan ka shaqeyna marka ninkasta meeshu joogo in community ga wax وقبت اسكت انا وقبت ماشي ما ادبك انا حنقينا وقتك غدهنا صاحبي الوحا انت كو ايج برامجك سيرت رمك نولشا مرتين اوغو اها بي اس علي نور اسماعيل او خوغيها جوجتده وزاره غنعسغا ورشدها يو ولي بسكاشتده برامجك وحا يدل سوسين انيغو سليمان بوخاري تنتين كاكل ميدونو برامجك مثل ميدا فان ديلي هي سدايو امانه الله.